midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen walaac ay ka qabaan waxbarashada Soomaaliya iyagoo tilmaamay nidaamyada cusub ee waxbarashada la soo kordhiyey ee burbur u geysan karaan waxbarashada iyo sidoo kale soo saarista jiil mustaqbalka dalkani u adeega. War saxaafadeed ka soo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi burburkii dowladdii dhexe ee 1991 koor waxbarashada waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay maalgelinayana dowladdii dhexe waxaana ahayd waxbarashadu mid tayo leh oo ku qasbanaatay waalidiinta in ubadkooda ay geeyaan goobaha waxbarashada keliya isagoon laga rabin inuu bixiyo lacag. Waxay ahayd waxbarasho lacag la'aan ilaa heer jaamacadeed, marna beddelka ardaygu ma noqon lacag, imtixaanka qarankana ma uusan noqon lacag, xitaa shahaadadu ma noqon lacag, bulshadana culays laguma saari jirin lacag si ubadkooda wax loogu baro, waana sidii dowladda ay ugu adeegto shacabkeeda kuna horumariso. War saxaafadeedka kasoo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed waxaa la daba raaciyey dalada waxbarashada oo muddo sanadaha soo waday waxbarashada kalena dagaalaya ummadda jahligii dagaaladii sokeeyey waxay bulshada u go'aansatay inay dusha u ridato sidii ubadka wax loo bari lahaa inta laga helayo dowlad la wareegta mas-uuliyadda waxbarasho. Dadaalkaas bulshadu ay sameysay waa midka maanta tiirku waa horumarinta waddanka iyo sidoo kale waddanka horumarkuu gaaray. Haddaba maanta aad loogu hanweynaa in dowladda ay qaadato kaalinteeda horumarineed ee waxbarashada qayb ahaan ama guud ahaan waxaa muuqatay in bulshada tabarta yareed lagu sii kordhiyo culaysyo dhaqaale ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaana la daba raaciyey tani waxayna keeni kartaa in bulshada ay ka niijabto inay ku dhiiradaan waxbarashada caruurtooda duruufaha dhaqaale awgeed, sidaasna waxay culays dhaqaale la saaray macallimiinta iyadoo marmarsiyo loogu dhigayo diiwaangelin. Maanta waxay taagan tahay arday lacag keen, macalin lacag keen, maamul lacag keen ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed. Midowga waxa ay walaac ka muujiyeen nidaamka diiwaangelinta macallimiinta ayagoo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo dhaqaalaha bulshada shaqo la'aanta jirta iyadoo loo eegayo. Waxaana ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin qaabka waxbarashada loo culaysiinayo hay-adaha dowladda iyadoo loo marayo. War saxaafadeedka kasoo baxay waxaa lagu yiri arrimahaas oo dhan waxaa ka dhalaalanaya in waalidiinta ubadkooda ka reebaan dugsiyada waxbarashada culayska dhaqaale ee dowladdu saaraysa awgeed, laba in macallimiintu ka tagaan shaqada waxbarashada dhaqaale yarida haysato iyadoo hadda ay jiraan macallimiin magac ku leh waxbarashada oo shaqada ka tegay sabab la xiriirta dhaqaalaha. War saxaafadeedka kasoo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed ayaa waxay ku taliyeen qodobadan kow in sida dagaal loo joojiyo qarashaadka tirada badan ee ardayga laga qaadayo, laba in sida dagaal loo joojiyo culaysyada badan ee la saarayo macallimiinta islamarkaana la sameeyo dhiirigelin si niyadooda kor loogu qaado, saddex qiimeyntii diiwaangelinta macallimiinta inay noqdaan mid waafaqsan shuruucda waxbarasho oo lacag la'aan ah. War saxaafadeed kasoo baxay midowga dalada waxbarashada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay madaxda ugu sareysa dalka inay soo fargeliyaan xaaladda taagan. Waxaana lagu yiri waxaan ugu baaqaynaa wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dalka inay soo fargeliyaan xaaladda taagan si waxbarashada loogu badbaadiyo burbur iyo hoos u dhac ku yimaada tayada iyo horumarinta waxbarashada. Tani waxay imaaneysaa iyadoo maalmihii u dambeeyay daladaha waxbarashada walaac ay ka muujinayeen nidaamka diiwaangelinta macallimiinta. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.